magaalada Beledweyne xarunta ganacsi ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa laga dareemayaa sare u kac ku yimid qiimaha shidaalka qaybiisa kala duwan. Qaar ka mid ah darawallada bajaajleyda ee magaalada Beledweyne waxayna hadalkooda intaasi ku dareen in ay faa'iido ay ku qabin maadaama usinta laga helaynin. Aniga waxa la yiraahdaa Dhuxul Maxamed Sabriyaal la yiraahdaa. Shidaalka aad buu sare u kac u yimid, aad iyo aad uu u kordhay. Markii hore 78 uu ahaa jiray, dadka halka dool, inkastoo uusan hadda uusan anfac weyn uusan lahayn, waan ku qaadi jirnay, dadka meelaha ku geyn jirnay. Hadda $1.28 uu tagay, dadkiina ma ongolo, $2 iyo $1 bari baxsha ma ongolo, halkii doolaray rabaan. Marka intii wax ka qaban kartaa shidaalkaas iyo sare kaca, wax walba raashinkii shidaalkii sarkaas intii wax ka qaban kartaa, oo mas-uuliyiinta dowladda ahaa iyo wax u yaanaha ahaadaan wax rabaan inay wax ka qabtaan si shidaalkaasu noogu raqiiso. Ummadda Soomaaliyeed maanta 80% bir ay isticmaashaa, birtana waxa waa shidaalka wadda kale kama soo baxa, shidaalka waa dibadda laga keenaa. Waxaan leenaa marka waxa kooskaraynaa inuu qaali garoobo lacagaha canshuuraha faraha badan iyo kontaroolada iyo soo boodada isbaarooyinka iyo ayaa keena, iyo iyagoo waddan dheer soo noogima waddankan aan laga helin. Wayidii hore iyo waygan tan ahaan hadda isku fiirisa shidaalka iskuma dhowo. Waagii hore litra shidaalka 78 ahaa jiray, dadka ninka gadanana waa ku qanacsanaay, ninka lagu sii shaqaynaya waa ku qanacsanaay, gaadiidku waa la wadi karay. Hadda $1.20 uu mari hayaa baasinkii, naftadiina $1 mari haysaa. Qof kastoo shaqay jirto ama gobol aad jirta ama tuulo aad jirtay qaatir ay ka taagan tahay. Bulshadii loo shaqay jirana lacag ma haysto, waddanka sixir bararaa ka jiro, lacag la'aana ka jirta, xoolihii ma gatamayaan, beertii ma wax kama soo go'aan, wax walba na waxay ku xiriyeen shidaalkii ku xirnaayeen. sarokac weyn uu samaynayaa maalmahan, maalinba maalinta ka dambeysa ku sii darooyaa. $3 waxay shidaalka Beledweyne, haddana wuxuu marooyaa $6 marooyaa. Marka waxaa maya waa dhaadi naftirkaad waa dareemi kartaa farqiga oo u dhexeeya $3 ilaa $6 inuu labalaab kacay. Shanta litr waxay ahaaday $3 ay ahaaday, haddana $6 marooysaa, labalaab sii kacay shaa ujeeda bal. Ceega la yiraa Maxamed Xasan Salaad, waxaana ka mid ahay qolada gaadiidka oo bajaajleyda ah. Marka waxaan ka cabanaynaa shidaalku aad qaali noogu noqday. Marka markii horeeto shidaalku 7.8 buu ahaa jiray, hadda wuu sare maray $1.28 weeye hadda meelaha. Marka wixii waxaan isbixinaa maa dadweynaha bulshada u shaqaynayna, hadda $1 wax ka badan maynan bixinayn. Meelihii loogu tegi jiray $1 hadda wax lagu tegi kara ma $1 ma weyna u sameeyey. Marka haddaama wixii qaali yihiin bareyskii hore dadka lagu qaadi jiray, micnaha dadkii ogol yihiin sheegii hadda la qaadayan iyo farqi weynaa u dhexeeya shidaalka lacagta jooga. Abdiqani Cali Quality, warbaahinta City, Beledweyne. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.